wararka laga helayo gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidammada dawladda iyo kuwa deegaanka ee macawisaleyda ay weerar ku qaadeen farhiisna ay ku sugnaayeen degaalyahaano ka tirsan al-shabaab oo ku yaalla agagaarka deegaanka budbud ee gobolkaasi howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen al-shabaab oo ku yaalla tuulada xaawo gacaloo hoos tagta deegaanka budbud oo ay shalay la wareegeen ciidamada huwantaah ee dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada galmudug howlgalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu xigoy dagaal toos ah oo u dhixiyo labada dhinac kaasoo qaatay muddo ku dhow saacad ugu yaraan sagaal ka tirsana al-shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan sida ay shaac ka qaadee warbaahinta dowladda sidoo kale waxaa howlgalkan lagu burburiyey inta uu socday fadhiisimo al-shabaab ay ku lahaayeen sulada xaawo gacal ee gobolka galguduud halkaasoo haatan dhaqdhaqaaqya ka wadaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ilaayo hadda ka soo baxay al-shabaab oo ku aadan howlgalka aasiya dagaalka xige ay guulaha ka sheegteen ciidamada dawladda iyo kuwa macwisleyda ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee dalka xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana lagu soo warramayaa in weli dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolka galgaduud oo hoostaga maamulka galmudug ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa toddobaadedii lasoo dhaafay deegaano horle kala wareega al-shabaab kuwaasoo ay haatan inay ka wadaan howlgallo xamni caqiijinah islamarkaana ay doonayaan inay isku fidiyaan deegaanada kale e hoos yimaada maalimihii u dambeeyey ayaa waxaa dardar ku socday howlgallada eay gobolka galguduud ka wadaan ciidammada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo ka tallaabay gobolka shabeellaha dhexe waxaana haatan qorshahoodu uu yahay inay gaaraan degmada qadiimiga ah ee ceel buur